يلا وقيارته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا دمان تيم با أمان ترى بقينا إذن كلاه الله برنامج ولي تراجي أيام كده حجرنا هي كبرنا حبنا بين ويلز فارغو بنك أو بلاوي إن و كل يعني سائلة هي حد جذب قصة مايو سومالي ده أكاونتي هذا حاجة ولي سبيشالي تراك درايفرز كا وها إلى هدر عن هيا 3 cases أما سدح case أو كذا حري بنجي أكاونتي قاضي درا والله أما owner operator جواري ده إيجا إسكاله قف والبا أو أنا جا نجم ده أو تراك owner operator أو جاري جيسه وته أما إسجا إسكاله جاري جيسه وها ولي هاي لوا account كل يوم بدوك تهين تذكر نمبريكن كجوعة and accounti wa business accountina wa personal wa ki adiga shakhsiyan goonida ku aha marka waxa dhacday in ay bilaabeen in ay xiraan bangiyada dadka barkiis iyaga oo aan wax excuse ah bixinaynin ama aan sheegin wax sabab ah oo cudurdaar ah adoo gurigaaga iska joogo baa lagu soo wacayaa waxay ku leeyihiin bangi kaankaaga waa la xiray soo hadii aad weydiiso wax su'aal ah kolay hadda rag laga xiray waxay ii sheegeen in aan la siinin wax jawaab ah oo ku saabsan sababta loo xiray accountigoodii waxaan loo sheegay kaliya in kor laga soo amray oo la dhahay accountiga waa laga xiray bis ayaa loogu ekeysiyay sheekada wax ka hadal oo kale iyo ma aragtay ka wada xaajood ma jiro anaga kor ma amarna laga soo siiyay corporate office-ka xira ayaan lagu yiri akaanadaas waanan xirnay marka arrinkii hadda u sii kuurgalay annaga state-keena saddexdaas case ayaa hadda hayaa oo dhalinyaro soomaaliyeed ah oo laga xiray bangiyadoodii bilaash amar excuse iyo cudurdaar la'aanteed saddexdaas qof ayaan hayaa hadeer laakiin waxaa la soo sheegayaa in sheekadan ay kasoo bilaabatay Wells Fargo Minneapolis oo dad taraaglayaal ah oo Soomaali ah oo laga xiray ay jiraan accountigoodii dadkaas haddii ay jiraan marka ama aad ka mid tahay ama aad aragtay qof taraag driver ah oo accountigiisii Wells Fargo sharci darro iyo xaq darro ay u xirtay halkan commentiga noogu soo qor ama nagula soo wadaag after the video ends oo ku soo qori kartaa commentiga so 3 cases kana daahayno waxaan waa hordhac state-keena kulli saddexdaas qof ayaa ugu horeysay wax laga xirto laakiin iyada oo waliba lacagtoodii ay leeyihiin lacagtaadii waan ku haynaa kaalay naga qaado iyadoo ama jeeg ama cash ah inta waa ku siinaynaa bay taagan yihiin iyaga laakiin sababta ay bangiga accountiga u xireen ma aysan sharaxin hadii markii aan google gareeyay arrinkan oo aan raadiyay waxa ii soo baxday ayaan dhaweeyto in Wells Fargo oo ka xiray bangiga for no reason and no explanations so I have an excuse ah inuu ka xiray naago dacwoonaya arkay oo cadaana markii uu waxay yiraahdeen uu ogaaday in lacagta meesha ay naga soo gasho ayagu kolley wax faasiq ayay ku dhex jireen oo fisqi bay sameynayeen markii aan akhriyay waxay dhahayaan adult entertainment program bay ku jireen howlo waaweyn oo maaragtay sida strip club-yada iyo waxyaabahaas ay ku jireen laakiin dadkan taraaga wata oo xalaal quudatada ah oo soomaaliyeed oo maaragtay aan shaqo ku lahayn waxyaabahan hadda oga shakisan yihiin ama bangiyada kale u xireen oo gabdhahaas aan arkay waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed oo bangiga kankooda la iska xiranayo waana Wells Fargo bangiga xiraayo waana dadkii truck driverska ahaa ama truck owner operatorada ahaa dadka uu ka xiranayo bangiga kankooda sidaan idin sheegayna wax excuse ah iyo wax justification ah iyo wax cudurdaara oo uu bixinayo ma jirto the only jawaab ay u hayaan xafiis marka tagtid
branchiga aad ka bangaysatid ama bangigaaga uu ku yaallo wuxuu ku leeyahay niyow anaga xira baana la dhahay. So arrinkan corporate office-ku ka imaaday dadkii Soomaaliyeed ayuuna affect gareynayaa. Like hadda anaga state-kan degannahay waa ku yarnahay, saas uma badnin. Already 3 qof oo aan aqaanaa laga xirtay account-kii. So insha Allah ta'ala markii aan tago waa soo wareysan doonaa bal wixii ay isdhaheen iyo wixii maaragtay sabab looga dhigay. Laakiin so far hadda waxay ii sheegeen wax excuse ah ma jirto bangiyadaas loo xirtay oo Wells Fargo uu uga xiray account-ka dadkaas xalal qoodatada ah, masaakiinta ah oo truck driver-iska ah oo iska shaqeysta. Kuwa hore dambe kama aan lahayn, laakiin cabashadooda Twitter-ka iyo WhatsApp-ka iyo kulli ku jirta iyo Facebook-yada wareegaysa oo habraha caddaanka ah oo bangiga laga xirtay iyaga waxun bay ku jireen, uma aan nixin actually. Laakiin Soomaalida in bangiyadooda la iska xirxirto accountigii isagoo aan wax justification la siinin ama cudurdaar loo sheegin ama wax looga shakisan yahay iyo wax quseeya midna aan laga hadlin waa maaragtay kistoo waxay la noqotay ceeb. Laakiin bangiga saas samaynaya saan idin sheegay waa Wells Fargo. Haddii aad Minneapolis degan tahay, truck driver aad tahay, oo arrinkan aad maaragtay uu kugu dhacay, fadlan please nala soo xiriir, comment session-ka kusoo qor ama nagala soo hadal arrinkan. Isaga ah arrin la fududeysan la dheelsan kara ma aha. Dad fara badan oo waxaa jira taraaga wada oo bangigaas kaliya uu bangi u yahay oo business accountigooda uu ku leh Wells Fargo. So waxaa dhacayso in kambanigii gaaska, kambanigii let's say DAT load board-ka, Brepass-ki, baalkii all the tracking maaragtay expenses, qarashaadka traga oo dhan waxaa laga yaabaa accounting-ga inay kugu seed gareysan yihiin. So haddii one day la iska xiro waxaa laga yaabaa adoo duurka wareegaayo in bangigii lagaa xiray week dambe lagu soo waco biilashiina ay ku soo dhacaan oo lacagtii ay bixin waayeen Wells Fargo oo mar hore account-kaagii la xiray. So ka feejignaada haddii Wells Fargo aad leedahay oo aad Soomaali tahay oo truck driver aad tahay ama truck owner operator, make sure account-kaaga inuu weli furan yahay. Haddii aad reer Minneapolis tahay oo Wells Fargo uu kaa xirtay account-kana, saan idin sheegay nala wadaag si aan u ogaano. So far 3 case ayaa hadda Colorado ka dhacday, annaga oo weli state-keena aad ugu yar, dad fara badan aan ku ahayn. Baa haddana already 3 qof aan ka haynaa case-kaas inuu ku dhacay oo 3 account-i bay xireen. Good luck waxa waaye, the good thing aniga kolay iyo kooxaan ku jiro US Bank-i iyo waxaasaan leenahay malihin Wells Fargo for business malihin. Actually hataa dad aqaanaa oo personal-koodi laga xiray hataa oo accounting-i caadiga ahaayo goonida ahaayo personal-ka ahaa laga xiray, key business-ka ahaana lagu daray. Saan idin sheegayna wax excuse ah oo ay bixinayaan ma jirto. So haddii aad Wells Fargo leedahay Cabdirashiid, adna waa kaa xireen miya? I think inaad ka mid tahay dadka 3 qof oo aan ka hadlaayo 3 case. Dad fara badan ay ka xireen baa la ii sheegay, waa raadinayaa actually. Thank you, waa ku mahadsantaa commentiga inaad nala wadaagtay in lagaa xiray. Dadkaas waan raadinayaa because Minneapolis waa saldhigooda, Wells Fargo saldhigiisa waaye. Dadkana most of them traga dadka naga wada oo Soomaalida ah xaggaas ayay ka yimaadaan. So I don't know waxay isla xiriirinayaan dadkii Soomaaliyeed ee joogay dalkan Mareykanka. Waxaa moodaa in il gooriya loo yeeshay after case-kii ka dhacay Minneapolis. Waxaa kale oo aan arkay anoo aan ka bixin xagga traga weli contract-yadii ka soo baxay FEMA, agency-ga aan la dhaho FEMA ama Federal Emergency Management Agency baa la yiraahdaa, FEMA ka soo baxay oo lagu duufaantii ku dhufatay Florida kadib tracking company-yada Soomaalida ah waa lagu gacan bidxiyey oo waa loo diiday, iyagana waa loo diiday in ay ka qayb qaataan. Lacag badanna waa lagu qaadanayay, kolay caddaan iyo dad Amerikaan oo kale ayaa la siiyey. Soomaalida il gooni ayaa lagu hayaa xaggaas FEMA waana loo diiday saan arkayno. And then anoo taa la yaaban ayaa waxaan arkayaa haddana Wells Fargo oo bilaabay inuu account-yada ka xiro truck owner operator-radii ama truck driver-radii Soomaalida ahaa.
san sheeganana cabdi cabdirashiid ayaa ka mid ah oo commentiga soo qoray, annaba iga xireen, ayuu yidhi waa without explanation, wax lagu sheegaayo ma jirto oo ku saabsan sababta lagaaga xirtay oo bangigaaga loo gacmagacmeeyey adigoo aan ogeyn. Saan idin sheegay, ilgooniya ayaa naloo yeeshay, laakiin wax aan islahayn ayay isku xirxirayaan, isku connect garaynayaan. Dadka truck driverska waa dad iska shaqaysta, masaakiina oo xalaal qoodata xooggooda maala in ma aqaano wax keeni kara. Dee kolle insha allahu tacaala waraysiyo waan soo qaadi doonaa, laakiin saan idiin sheegay waxaan rabaa in hadduu ilaahay idmo dadka ay ka xirteen aan la kulmo. Haddii aad ka mid tahayna please nala soo xiriir, si cabdirashiid hadda uu noogu soo sheegayba in akaamka laga xirtay sabab la'aan. Waxaan rabnaa inaan ka daba tagno arrinkan aan ogaano oo meel la saaro. Haddii ay jirto wax soomaalida lagu maagaayo ama cunsuriyad ama sheeko kale ay jirto, waa inaan ogaanaan rabnaa hadduu ilaahay idmo. Inaan iska aamusno dee wax walba ku aamusno ma aha, waa in laga hortagaa. Waxaa kale oo aan idiin sheegay in isaas ilgooniya naloogu leeyahay FEMA naloo diiday kontraktiyadii ka soo baxay oo Florida lacagta badan lagu qaadanayay oo tracking kambaniyada qaadanayay. Soomaalida si baa loogu adkeeyey sanadka hore, dad koox Soomaaliya oo naqaano ayaa ka qayb qaadatay oo wax ka heshay, laakiin sanadkan hal qof hataa waxba kama helin, waa nagu adkeeyeen. So I don't know waxay isku qaqasayaan in case-kii Minneapolis ka dhacay dadkan uu mariyey burush aan fiicnayn oo rinji kale leh iyo in kale ma kala hubo, laakiin waxaan rabay in aan maaragtay arrinkan isaga aan idinka dabageeyo oo sheekadan Wells Fargo ku saabsan aan meel ku soo xirno ama aan ka warhelno. Insha allahu tacaala truck driverska ama truck owner operatorska haddaa taqaanid, la sheer garee videoga si uu u gaaro bal dad fara badan insha allah, oo qof walba inuu iska hubiyo in akaunkiisii uu xiran yahay iyo in kale. Wells Fargo I think haddii aan wada wacno oo aan ka doodno arrinkeena annaga naquseeyo oo nagu saabsan, waxaan u malaynayaa waxbay ka qaban lahaayeen. Waxaa meeshan ugu awoodda badan dalkan haddeer qolyahan maaragtay xunxun oo nimankan iswad wata, iyagana codkooda waxay ku goostaan hadal telefoon ayay ku goostaan. So corporate-ka la sheegaya naftiisa oo soo amraaya in la xiro bangiyada Soomaalida akaunadooda, waa in lala hadlaa, waa in lala hadlaa insha allahu tacaala. Bal horta marka hore aan ururiyo xog igu filan oo ku saabsan inta qof oo ay ka xirteen, markaa kadib ayaan wixidooda aan ka geli karno aan ka gelaynaa insha allahu tacaala. Waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin saa ii daawateen iyo cabdirashiidna suu iila wadaagay arrinkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Don't forget inaad sheer garaysid videoga. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddii kale ahayn follow naga dhex xagga Facebooka Kista TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Peace.